شيخ سائل كان وحليه وسؤاشيني لحدين السدحات السلام عليكم شيخ جناسة ميدكا مقصبا إن دتك الله شيغو روحا lagu tukanayo waxa uu yahay rag ama dumar in dadka la yiraahdo janaazadu waa rag ama waa dumar waa sunnatul haramayn oo hada labada xaram Madiina iyo Makka ayaa laga isticmaalaa waxaan u maleynayaa xaaja keentay oo meydka marka lagu tukanayo loo ducaynayo marar badan baa waxaad u baahanaysaa meydka cid lagu tukanayo waa nooce mar caruur baa ku jirta caruurta marka lagu tukanayo duco khaas ah leeyahay oo waalidkood baa loo duceeyaa saastaraad ruuxa ku tukanaya inuu og yahay inay caruur yihiin si uu ducadoodii ula yimaado marmarka qaarkood meydadkii waa badan yihiin in la isu sheego meydadku waa badan yihiin si ducada loo jamciyo Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum si ducada jamaaciga loogu duceeyo duruufta markaas oo kale keenaysa laakiin waa rag iyo waa dumar wax baahi badan oo loo qabaay ima muuqdo sababtu wax weeyaan meydku hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba waxa loogu ducayn karaa meyd ahaan oo damaa'irta sidii meyd oo kale loo celin karaa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu meyd ahaan baa loogu celin karaa iyadoo labiya dhadig midna la fiirin almuhim marka la soo ururiyo wax weeyaan wixii xaaja ama muqtada uu keeno sharciya sabab sharciya ay keento oo meydka ama ducadiisa ku saabsan ama ahkaamtiisa ku saabsan dadka ku tukanayana saameyn ku leh markaas oo kaleeto waa loo baahan yahay mashruuc bay noqonaysaa hadii aynan jirinna hada markaasi wax keenayo oo xaaje iyo muqtadi ana lama hayo waqtigii nabigana salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ma jirin iclaanka noocaas oo kala markaas oo kaleeto waa in la iska daayo way marka tafsiilkaas ayaa ku jira wallahu a'lam